أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قو عصبتاي مع السند سودة وادا ورك قلب نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قو عصبتاي سبسكرايب سار كميل كفرود داو ورر كيو قدن بي يوا قلب نمي اسنين أخوض بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلتشوك حوق حساسي مدح وينا وقت يسنا مادا فرماج وار قوسي كوبي لاباي سراكي شيعي ذن كيكا قدودي وقت كورنين تيس لمركاسين قرشا حاليس اهيد دقايا فرماجا او اي كاقو انتاهي انو عقاب مريو سراكي شي هقامي ليسي عيدن كي قدودي ايا وحا او بلاباي انو كار قوستو خرقي كدن بيي قدود كا عيدن كا سيدا ورباهين تاو حقي جيان سراكي الكاترسان عيدن كا حوق دالكا جنرال بيحي او اي اهل يهين مدح وينا وقت يسادا مادا فرماجا او استعمال ايا جنرال اذواء ايا بلاباي انتا بقلين تقرشا فرماجو اوغو ارغوسان ايو عيدان كحوق دالك سوماليا اي معارد كاهي ايادا او فرماجو امري ان آن مشار لسينين عيدان كقدودي غار احان عيدان كاترسان لبدا قوتا ايكا صوبحي ديگا ندا شبيلا دنحي ايا هادان وحاشالي بلاودي برنامج لو شيغي حقي جنتا تيركوب كا عيدان كتاس او معنيدو تهي ان دمان عيدان كحوق دالك ايس كا حادريان حرموهو دي سلو تيركوبو وحاسدو كاللو شيغي عيدان كا عدا آنس حادرين ان ايسان وحقوقه كويلان دونين عيدان كالتلابدا او قادي فرماجو ايا موجي نيسا ان اولي قعانتا كوهايو عيدان كيهو قان كأمنيق دالكا وحاشاكي كجرين ان فرماجو قرشين ايا ان او كارغوستو عيد كستا اي كهور تيميد وقتي كردين تيسا وحان نسيب حما اهي ان سياسيين تا اي دقالكا كوهد جرين اي دان كودا باللابين ان هشيس لقالان دولد فرماجو اياغو او ميل عدلا اهي او قرنقاقاي ويلشين لشود ايا درجدود او خوري in dalka laga qabto kali taliska cusub si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa waxa la leeyahay saraakiil sarsare oo hoggaaminaysay ciidamada badbaado qaran ayaa iminka liifka u saaran yahay isla markaana qorsho halis ah ayay damacsan yihiin ilaa uu farmaajo ku jiro fila Soomaaliya gadaalna uu ka hagayo raisul wasaare Roble waxa shaki ku jirin in mar kale uu fashilin doono howlaha doorashooyinka dalka waxaana shaki ku jirin hadii ciidanka ku sugan Muqdisho lagu celiyo xarumahooda in farmaajo ku guuleysan doono in uu xiro madaxda mucaaradka ah ama ku guuleysto in uu qaarajiyo sida kaliya ee ciidankaasi lagu celin kara waa in farmaajo is casilo fila Soomaaliya uu ka baxo sida uu sheegay senator Muuse Suudi Yalaxo si kastaba ha ahaatee argoosi xoogan ayuu damacsan yahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo midowga musharaxiinta mucaaradkana arrintaasi waxaa macquul ah inaysan war u haynin dhinaca kale maxay ka wada hadleen raisul wasaare Roble iyo Sheikh Sharif oo kulan xasaasi yeeshay raisul wasaare xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen Roble ayaa xalay magaalada muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxayna ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa nabadgelyada muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka intii kulankaani socday raisul wasaaraha ayaa Sheikh Sharif la wadaagay qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan inay dalka ka dhacdo doorasho xasiloon oo loo wada dhan yahay markii uu soo dhamaaday kulankaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey afhayeenka xukuumadda maxamed ibraahim macallimo isagoo sheegay in kulankaasi diiradda lagu saaray duruufaha uu maanta dalka marayo gaar ahaan xasaradihii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada muqdisho labada mas-uul waxay ka wada hadleen duruufaha haatan dalku ku jiro amniga caasimadda xasilinteeda iyo sidii hore loogu socon lahaa iyadoo la og yahay in dhowaan ay ka dhaceen xasarado waxaana raisul wasaaraha ka go'an in wax walba nabad lagu dhameeyo diyaar garowna loo sameeyo shirarka qaran ee dib u heshiisiinta ee dhici doona wuxuuna sii wadayaa kulamada iyo xiriirka uu la yeelanayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa lagu yiri warbixinta uu akhriyay macallimu kulankan garabka mucaaradka waxaa Sheikh Sharif ku wehelinayay musharax Mustafa Dhuxulow wuxuuna sheegay afhayeenka xukuumadda macallimu inuu ku soo dhamaaday is afgarad isla markaasina mas-uuliyiintan ay isku afgarteen qodobadii ay ka wada hadleen si kastaba ha ahaatee raisul wasaare Roble ayaa waxa uu bilaabay kulamo toos toos ah iyo kulamo goongooni ah oo la yeelanayo mucaaradka ugu awoodda badan magaalada muqdisho fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog culus taliya ku-xigeenkii harmacad oo ka goostay farmaajo kuna biiray ciidamada mucaaradka ahi taliya ku-xigeenkii ciidamada booliiska gaarka ah ee harmacad Muumin Ciise Maxamuud iyo ciidamo uu hoggaaminaya ayaa ka goostay dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo ku biiray ciidamada daabacsan mucaaradka ee la baxay badbaado qaran sargaalkan ayaa sheegay inuu wato ciidamo xoog leh iyo gaadiid dagaal waxaana arrintani qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ay ku xaqiijiyay xildhibaan Mahad Salaad oo si dhow ula shaqeeya ciidamada mucaaradka isla markaasina
waxyaabaha deeqda ay la soo gaarsiiyay ciidamada asiga si toos ah loogu hagaajiyo warar kale ayaa sheegaya in xildhibaan mahadsanaad uu hoy ka dhigtay xarunta ay degan yihiin ciidamadaasi kabtan muumin oo ah sargaalka ugu miisaanka cuslaa ciidanka harmacad iyo ciidamo uu wato ayaa shalay galab ku biiray ciidanka badbaado qaran ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaan mahadsanaad dowladda madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada farmaajo ayaa ciidanka booliiska gaarka ahi ee harmacad si weyn ugu adeegsan jiray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maadaama uu aad ugu kalsoonaa balse hadda waxay ku biireen ciidanka mucaaradka isla markaasina dabarjab xooggan ayay ku tahay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday mar kale kuma faani karo ciidamada harmacad maadaama ninkii labaad ee ugu awoodda badnaa ciidamada harmacad uu ku biiray ciidamada mucaaradka horey saraakiil ka tirsan booliiska soomaaliya iyo ciidamo ay wataan ayaa ugu biiray ciidanka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee badbaado qaran kuwaas oo aad ugu soo horjeeday muddo kororsigii ay dhowaan sameysteen farmaajo iyo golaha shacabka ugu dambeyntii waxaa socon waayay qorshihii muddo kororsiga kadib markii uu gudaha magaalada muqdisho ay ku dagaalameen ciidamo kala daabacsan madaxda wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahi oo si weyn u diidana muddo kororsigii darraad madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo waxa uu ogolaaday in dib loogu noqdo heshiiskii doorasho ee 17 Sebtembar wuxuuna shaaciyey in amniga iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble balse ciidamadii ka gadooday muddo kororsiga weli waxay difaac uga jiraan gudaha magaalada muqdisho taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odowaa waddooyinkaasi iminkama mari karo farmaajo iskaba daa warkiisa si kastaba ha ahaatee farmaajo ciidamadii sida weyn uga amar qaadan jiray ee harmacad waa ay ka goosteen iminka mucaaradka ayay garab la yihiin dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ergega qatar oo dadaalo ka wada magaalada muqdisho master mudlaq oo ah ergega gaarka ah ee dowladda qatar usoo dirtay soomaaliya ayaa dadaalo ka bilaabay magaalada muqdisho oo uu habeen hore soo gaaray kadib markii uu safarkiisa doraad ka bilaabay magaalada hargeysa ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergega oo wasiirka arrimaha dibadda qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka argagixisada mudane mudlaq waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha doorashooyinka dalka ergega ayaa sidoo kale la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan guddoomiyaha iyo ergega ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xoojinta xiriirka labada dal sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka si gaar ah go'aankii ay doraad golaha shacabka ku ansixiyeen codsiga maxamed cabdilaahi farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17 Sebtembar ergega cusub ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka isku haya gaar ahaan mucaaradka iyo xubnaha ka kala tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo isku haya hannaanka doorashada sida aan xugta ku helnay doktar mudlaq ayaa sidoo kale la kulmay midowga musharaxiinta mucaaradka wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doonaa kulamadaasi uu la qaadanayo midowga musharaxiinta mucaaradka doktar mudlaq ayaa hogaamiyaasha mucaaradka kala hadli doono dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada muqdisho iyo khilaafka ragaadiyey dalka ee doorashada oo kal hore gaaray gacanka hadal kulankaasi ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee noociisa oo mas-uul sare oo ka socda dowladda qatar uu la qaadan doono mucaaradka dowladda tan iyo intii ay ka soo dabacday sida la fahamsan yahay mowqifkii halka dhinac ahaa si kastaba dowladda qatar ayaa dadaal ballaaran ugu jirta sidii ay beesha caalamka ugu dhaadhicin lahayd inay dhexdhexaad ka tahay xiisadda doorashada ee dalka isla markaasina aysan jirin koox gaar ahi oo ay la safan tahay xilli muddooyinkii dambe lala xiriirinayay madaxda sare ee dowladda wakhtigeeda dhammaaday inay saf la tahay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid